madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa maanta shir guddoomiyey furitaanka shirka wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ku saabsan dardargelinta hannaanka doorashooyinka dalka iyo siyanba qaadidda heshiiskii 17-kii sebtembar ee ansixiyey baarlamaanka federaalka soomaaliya. Haddaba waxaa kulankaasi ka warbixiyey agaasimaha xafiiska warfaafinta xiriirka iyo warbaahinta madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane cabdirashiid maxamed xaashi. Shirkii magaalada samareeb lagu ballansanaa heer federaal iyo heer dowlad goboleed in maanta uu furmay, si rasmiyana uu uga furmay magaalada samareeb. Shirka waxaa shir guddoominayey madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo, waxaana dhammaanba ka soo qayb galay shirkaas maamul goboleedyada oo dhammaystiran: galmudug, hirshabeelle, jubbaland, puntland, koonfur galbeed iyo gobolka banaadir. Xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya, ra-iisul wasaaraha maxamed xuseen rooble ayaa isagu goobjoog ahaa shirka. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay tilmaameen muhiimadda ay soomaalida u leedahay waqtigan muhiimka ah midnimada, inay doorasho ku galaan midnimo, taasi oo ka turjumaysa midnimada ummadda soomaaliyeed. waxaa shirkan loo fadhiyay, sidaad wada ogtihiinba, uu soo bilaabmay qaybihiisii hore muddo dheer oo magaaladan samareeb uu ka bilaabmay. Waa tii aad ogeydeen in muqdisho uu 17-kii sebtembar sannadkii dhowaan dhammaaday ee 2020 ay madaxdu wada gaadheen heshiiska iyo hannaanka doorashada iyo habraacyada doorashada lagu gelayo. marka shirkani dhammaanba wuxuu ku saabsan yahay sidii heshiiskaas sebtembar 2020 loo hirgelin lahaa, loo dardargelin lahaa, sidii dalka uu doorasho u geli lahaa. taas ayaa madaxda ka go'an inay ka dhabeeyaan heshiiskaas sebtembar horena loogu sii socdo. maanta wadahadalladu waa bilaabmeen, waana furmeen, dhammaanba madaxdu waa ka soo qayb gashay. si niyadu sami leh oo wanaagsan ayaa shirku u bilaabmay. waxaan rajaynaynaa in wax ummadda soomaaliyeed ay ku farxaan oo sugaya midnimadiisa uu halkan ka soo baxo. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo sidii uu ballan qaaday ba isagaa ku baaqay shirkan, waxaana shirku uu ahaa inuu bilaabmo kowda bishan Febraayo ee aynu ku jirno. madaxweynuhu arrintaa uu ka dhabeeyey kowdii Febraayo waxa uu yimid magaalada samareeb si uu shirkii uu ku baaqay halkan uu uga furmo. waxa uu madaxweynuhu shir duceedyo la qaatay madaxda dowlad goboleedyada ee ku sugnaa galmudug muddadaas. shirar wadatashi iyo masiirka ummadda ku saabsan ayaa la wada gelayey. waxaa maanta ku soo biiray madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland oo qayb ka ahaa shirka maanta oo loo dhammaystirnaa. waxaana aan rajaynaynaa wixii warara ee shirkaas ka soo kordha, insha allah biidmillaahi alkariim, inaan idinla socodsiino marka ay soo baxaan. Juhaab Maxamed, Jaamac Cirbitisahan TV.